xuutiyiinta yemen ayaa waxay sii xoojiyeen weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan gudaha dalka imaaraadka carabta. Fallaagada xuutiyiinta ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ku qaaday imaaraadka carabta weeraro ay u adeegsadeen diyaaradaha daroniska iyo gantaallo. Maraykanka ayaa iminkaga gacan siinaya imaaraadka sidii ay isaga difaaci lahaayeen gantaallada iyo sidoo kale diyaaradaha daroniska ah ay ku soo weeraraan kooxda xuutiyiinta. Haddaba intee ay dhan tahay awoodda militari ee dalka imaaraadka carabta? Waxaynu muuqaalkanaynu ku eegaynaa awoodda ciidan ee dhulka iyo sidoo kale cirka iyo kuwa bad ee ay leeyihiin imaaraadka carabta. Kow, awoodda ciidanka militariga imaaraadka. Dalka imaaraadka carabta ayaa dhanka dhaqaalaha si weyn ugu horreeya inta badan dalalka kale ee ku teysan khaliijka. Militariga imaaraadka ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin ciidamada ugu tabarta wanaagsan dalalka dhaca mandiqada qaniga ku ah gaaska iyo saliidda. Ciidamada imaaraadka carabta ayaa ka dagaalamay dalal badan oo ay ka mid yihiin Liibiya, Yemen iyo Afghanistan, balse marka loo eego dhanka tirada ciidamada imaaraadka waa kuwo aad u yar marka lala barbardhigo dalal kale oo ka tirsan kuwa dhaca khaliijka. Dowladda imaaraadka carabta ayaa 30 sano ee u dambeeyey waxay dhaqaale badan ay gelisay dhanka militariga iyadoo iibsatay hub badan oo casri ah, balse lama oga miisaaniyadda rasmiga ah ee gaashaandhigga ay u qorsheeyeen in lagu bixiyo ciidamada militariga imaaraadka. Dalkan ayaa kaalinta 36-aad kaga jira caalamka oo dhan marka loo fiiriyo quwadda dhinaca awoodda militariga ah ee adduunka. Sida uu qoray wargeyska ka faallooda arrimaha militariga Global Firepower, tirada ciidamada imaaraadka ayaa waxay gaarayaan 65,000 oo ciidan ah, waxaana ka mid yahay dalalka inta badan miisaaniyadda lixaadda leh ku bixiya sidii ay sare loogu qaadi lahaa dhismaha, qalabaynta iyo sidoo kale dhammaystirka dhammaan saanadda ciidan ee ay leeyihiin. Awoodda cirka. In uu dalku u leeyahay ciidamo cir oo awood leh ayaa sanooyinkii u dambeeyey ay khubarada militariga u arkayeen midda ugu muhiimsan qarnigan aynu ku jirno. Imaaraadka ayaa waxa sanooyinkii u dambeeyey ay aad u xoojiyeen tayeynta ciidamada cirka, waxaana imaaraadka ay soo iibsadeen diyaaradaha ugu casrisan ee waqtigan oo ay ka mid tahay diyaaradda casriga ah ee laga daba dhacay sanadihii lasoo dhaafay F-16, taasi oo lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka. Sanadkii aynu soo dhaafnay, dowladda imaaraadka carabta oo xiriir wanaagsan lala dhiggeeda Faransiiska ayaa waxa ay ka dalbatay dalkaasi in uu soo gaarsiiyo tiro ka tirsan diyaaradaha casriga ah ee Rafael, kuwaasi oo ah diyaarado dagaal. 80 diyaaradood oo ah nooca Rafael ayay imaaraadku ka keensadeen gudaha dalka Faransiiska, halkaasi oo laga soo siiyey 19.2 bilyan oo dollar. Tirada diyaaradaha dagaalka ee haatan haystaan imaaraadka ayaa waxay gaarayaan 554 diyaaradood, kuwaasi oo ah kuwa dhammaan lagu geli karo dagaal. Dowladda imaaraadka ayaa sidoo kale waxa sanooyinkii u dambeeyey ay xoojisay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Dalka Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka imaaraadka ka soo iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada cirka imaaraadka ayaa sidoo kale haysto gantaallo casri ah, kuwaasi oo ah kuwa lidka diyaaradaha. Ciidamada cirka ee imaaraadka ayaana waxa ay kaalin fiican ay kaga jiraan kuwa ugu xoogga badan dunida. Awoodda ciidamada dhulka. Dowladda imaaraadka carabta ayaa si weyn u maalgelisay ciidankeeda dhulka. Tirada taangiyada ay haystaan ciidamada dhulka ee imaaraadka ayaa sida uu qoray wargeyska Global Firepower, waxa ay dhan tahay 354 taangi. Tirada gawaarida gaashaaman ee dagaalka ay adeegsadaan ciidamada dhulka imaaraadka ayaa iyana waxay gaaraysaa 9,255 gaari. Ciidanka imaaraadka ayaa sidoo kale leh madaaficda goobta ee loo yaqaano artilleriga, kuwaasi oo gaaraya 76 madfac, waxaana ay yihiin kuwa dhammaan u diyaarsan in xilli waliba imaaraadka uu ku galo dagaal. Awoodda ciidamada badda. Ciidamada badda ee dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa lahayn awood sidaas u ballaaran, balse waxa ay sidoo kale ay la mid yihiin awoodda ciidamada badda ee dalalka ku teysan mandiqada khaliijka. Ciidanka badda ee imaaraadka carabta ayaa waxa ay ku howlgalaan maraakiib iyo doomo gaaraya 74. Imaaraadku ma lahan maraakiib dagaal oo casri ah sida kuwa gujisada badda quusa iyo kuwa diyaaradaha xambaara, waxayna ka mid yihiin ciidamada dalka imaaraadka carabta ciidamada ugu xoogga badan mandiqada khaliijka. Ciidamadan ayaa waxay ka soo muuqdeen shaashadaha caalamka kadib markii dagaalo lixaad leh ay ku galeen dalalka Liibiya, Yemen iyo sidoo kale Siriya, waxaana dhammaan cududooda ay shaaca ka qaadantay 10 sano ee u dambeeyey. Ciidamadan ayaa dagaal lixaad leh waxay haatan ay kula jiraan kuwa xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo loo aqoonsan yahay fallaago.